munaasabad dood cilmiyeed ahayd oo lagaga hadlayay deyn dhan $4.5 milyan oo dollar ah oo Soomaaliya laga cabfinayo sida ay u aragto Somaliland. Dood cilmiyeedkan waxaa iska kaashaday islamarkaana soo qabanqaabiyey ururka Sonsof iyo jaamacadda Hargeysa, waxaana ka soo qayb galay doodan lagaga hadlayay deyn cabfinta la sheegay Soomaaliya in lagaga cabfinayo lacag. Xubna ka socda xukuumadda Somaliland, wasiiro iyo ururada maxalliga ah iyo sidoo kale ururada bulshada rayidka. Doodan oo saacado badan qaadatay, ugu horreyntiiba waxaa ka hadlay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo wacyigelinta Saleebaan Cali Korre, wasiirka wasaaradda maaliyadda Sacad Cali Shire iyo xubno kale, iyagoona ku dheeraaday sida ay u arkaan deyn cafinta la sheegay in laga cafinayo Soomaaliya balse keliyata ka xukuumad ahaan ay aqbali karaan iyadoo ay goobjoog ka tahay Somaliland deyn cafinta, iyagoona sharaxaad dheeri ah ka bixiyey macnaha deyn cafinta. Waxaana hadaladoodii ka mid ahaa sharaf weyn bay tahay inaan ka mid noqdo dadka yimid. Sida ay akhyaartii iga horreysay u sheegeen, arrintani waa arrin u baahan marka labada dhinacba laga eego. Marka ugu horreysa, waa deyn lagu lahaa dalkii la isku odhan jiray Somali Republic oo aynu Act of Union aan aad iyo aad u shaqayn ku galay 1960, aynuna ku kala noqonay 1991. Marka waxaa ka muuqda inuu leeyahay laba dhinac. Labada dhinac marka ugu horreysa dastuurka Soomaaliland wuxuu tilmaamayaa oo uu sheegayaa in dhammaan Soomaaliland ay u hoggaansan tahay waxaa la wixii heshiis caalami ah ee ay galeen dowladihii sivilka ah ee ka horreeyay 1991. Lacagta $4 milyan iyo barka lagu sheegay ama 4.6-ka lama odhan karo maxaa loo dhaafaya, laakiin sida loo dhaafaya waa inay noqotaasi labada dhanba Somaliland iyo Soomaaliyaba ay miiska fadhiyaan. Ujeedada ka dambaysa dhaafitaankani waxa weeye oo iyaduna la fili karaa in ay marka la kaleergareeyo ama lacagtan la dhaafo in la helo lacaga kale. In the name of the Somali people, iyada qudheedu waa arrin sharciyan dowladda Soomaaliland ay ka taagan tahay wax adag oo ah marka horena sida loo dhaafayo in si wada jira iyo international community-gu si cad looga wada hadlo. Haddii dayn la qaadanayana dayntaasi aanay noqon mid Soomaaliland ee lagu dul amaahanayo, haddana iyadoo magacii Soomaaliland ku jire waa inay noqotaa mid aan Soomaaliland ama ay ku leedahay oo eben ka mid tahay dadka ka faa'iideysanaya ama aanay ku jirin oo magaca Soomaaliland gaar looga saaro, sababtoo ah qof kasta oo reer Soomaaliland oo deymahaasi qayb ka mid ah ayaa deymaha dul saaran. Waxaan leeyahay waxaan u baahanahay runtii ka xukuumad ahaan discussion badan baanu xitaa maalmihii ugu dambeysay kaga jiray kolle dowladdu istaan bay ka soo saari doontaa goobteeda iyo waqtigeeda iyo meesheeda leh. Waa waxaanu aad iyo aad aweer looga yahay xukuumaddu, maadaama aan afkii xukuumadda ku hadlayo, waxaana ka soo bixi doonaa qorshe iyo istaan iyo ay dowladda Soomaaliland ka leedahay. International community-ga waxaan leenahay Soomaaliland mar kasta waa inay arrintaa haddii mid la dhaafayo ay tahay iyo mid wadada loogu xaadayo in wax kale lagu helo labadaba, inay Soomaaliland goobjoog ka noqoto oo ay arrintaa xog dhaba ee ka noqoto, sababtoo ah waxaa la fili karaa inay arrimaha qaarkood ayba sii huriyaan nabadgelyo darrada ka jirta Soomaalida dhexdeeda ama ta Soomaaliland iyo ta Soomaaliland iyo Soomaaliya ka dhex jirta. Labaduba waxaa laga yaabaa inay ku tahay arrin sii fidin karta colaad. Marka aad iyo aad baan ugu mahad
celinaya raggii iyo dumarkii ka soo shaqeeyay in arrintan oo kale laysugu yimaado aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa ka xukuumad ahaana kulley warba iyadoo hay-adaha ku shaqa leh iyo institutionska ku shaqa leh la marin doono wuxuu noqon doonaa mid ay dowladdu ka soo saarto go-aan cad oo istaan siyaasadeed oo lagu dhaqmo wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu markaa deynta si loo wada dhaafo waa in la gaadho marxalada labaad ee habbarta go-aan qaadashada amba dhammaystirka taasi loo gaadho waxaa loo baahan yahay shuruudihii lagu xidhay decision boardka ambabarta go-aan qaadashada in marka hore la buuxiyo deyn la iska dhaafiya ma jirto baa shuruuday leedahay isla markaa waa inay muujiso in isbedelkii iyo reformkii laga filayay ee shuruudaha ahaa inay buuxiso markaa shuruudahaas marka la gaadho ayaa waxaa la gaarayaa markii la gaari lahaa go-aanka in laga wada dhaafo deynta iyo inaan laga wada dhaafo deynta markaa la dhaafayaa waa deymaha ay soomaaliya ka qaadatay paris clubka iyo financial institutions world bank african development bank i m f t wadamada nin paris clubka qasab kuma aha amba way dhaafi karaan amba way riiska jawalgarayn karaan haddii ay riiska jawalgareeyaan markaa deynta waxay noqonaysaa deyn ku taagan weli soomaaliya oo ay tahay weliba inay service garayso ilaa 400 million hadday ku taagmaan waa inay service garayso taamaneedu waxa weye sanadka ilaa 20 million waa inay bixiso ay ku service garayso rebeybadkama maaha lakin dead service interestkana ku bixiso marka su-aasha udambeysa waxa weeye haddaan imankan reer somaliland nahay arrinkan deynta in soomaaliya laga dhaafo ma dhib bay nagu jirto way ka cabantaa oo way soo taagnaa mase dheer bay nagu jirto waa soo dhoweyna su-aalaha kasii alosmiyataa waxa weeye horta deynta ma aqoonsana yaanan igu leeyay inaga haddii laynagu leeyahay reer somaliland haddaynu nahay imisaa laynagu leeyahay waa maxay shuruudaha laynagu xidhayo ee laynaga rabo haddaan reer somaliland nahay sidii laynooga dhaafi lahaa deynta shuruudahaas ma kuwa inoo maqbuula baa mise maaha cidda deynta qaadatay inkastay somaliya republic ay tahay cidda lagala xaalaya waa dowladda soomaaliya cidda deynta laga dhaafaya waa dowladda soomaaliya wax lala saxeexanaya qalinka marka innaga siaan uga faa'idaysano ma soomaaliya la xidhiidhaynaa oo markaa wixii inagu soo beegma amba deeqa haato amba deyn haato iyagaynu u maraynaa mise waxaynu u maraynaa si toosa maxaa dhahday dadkii deynta lahaa iyo baanankii maxay noqonaysaa intay inaka inagu soo beegantaa maxaan idhahday haddii laga faa'iidayo deyn la qaato cusub inteeba inaka laynoo ogolyahay haddii cafiska layska cafiyayo deynta ay deeqe la socoto inaka inteeba inagu soo hagaagaysa maxaynu filayna waa maxay xaqeenu muxuu yahay aynu odhanana haddii deyntii la dhaafay intaas baanu xaq u leenahay su-aasha u dambeysa waxa weeye ilaa iyo iminka inta leh deyntu ba wadamada deynta leh ee dhaafaya miyay inoola yimaadeen wax proposal amba qusha ay leeyihiin somalilandi waxaanu idinka codsanaynaa in deynta laydinka dhaafay ama siyaasaa deynta laydinka dhaafay inaa kaa iyo kaa shuruudaha ka soo baxdaan si aa waxa iyo waxaa u heshaan proposalkaas miyuu inoo yimi kasoko waxaynu idaacadaa ka maqalay iyo maxaa leeya telefishinada iyo dee qoraalada marka su-aalahaas waa su-aalaha nu baahanay runtii inaynu ka baarandigno oo muujinayo inaan ahayn wax fudud waa soo dhoweynayna iyo waa dadadeynaynaa maaha runtii waa u baahan ka baarandig badan u baahan runtii intaasaan usoo gabagabeynaya aad ba umaadsantahay asalaamu calaykum
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وبه نستعين على أمور الدنيا والدين صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين حبناها كلها وسيرة هل كفرية حل بالنضة ورفضة محلقة أقويها هكا هي لما أبغى مرسلتها هكا شوف السلام عليكم ورحمة الله وبركاته وقولي وحلو هالعلم يا صوصف يجعلها الجيسة oo kulankan loo soo abaabulay oo runtii aan kaga hadlayno mowduuc aad iyo aad muhiim u ah oo masiirkeena iyo qaranimadeena saameyn weyn ku leh inkastoo la jeedin doono muxuu ahaa presentation iyo panel discussions laakiin waxaan jecelahay inaan qodobo kooban inaan ka taabto mowduuca aan maanta ka hadlayno oo nolol karo wuxuu ahaa waxay la noqonayaan ice breaking marka presentationka sidii buu yaa doon waraa waxa jira in aan iyo riftiimiyo aan iyo yara dul istaago ugu horeyn horta diinta yaa lagu leeyahay diinta aan ku hadlayno cidda lagu leeyahay waa ayo diinta ma Soomaaliya lagu leeyahay mise Soomaaliland baa lagu leeyahay mise cid kale lagu leeyahay diinta horta cidda lagu leeyahay waa wixii loogu jiray Soomaali Republic language-kan ku hadlayno waa very important Soomaaliya ma cidda deynta lagu leeyahay waa wixii inaga iyo Soomaaliya aynu ku midownay ee loola jiray Soomaali Republic oo iyaguna waqti aynu ku jirnay oo aynu wuxuu ahaa qayb ka ahayn deynta Soomaali Republic lagu leeyahay ama wixii Soomaali Republic la isku oran jiray lagu leeyahay waa tayna awr baa ka jawaabay oo waxay noqonaysaa ku ahaa imanka 4.6 billion oo isugu jira deyntii waqtiga la qaatay iyo interestkii ku biirayay muddada ku ahaa internet oo hadda isku ah 2019 markii ugu dambeysay xogta laga hayaa ay tahay inay tahay 4.6 billion haddii la isweydiino deynta ayaa ku leh cidda Soomaali Republic deynta ku leh waayo waxay isugu jiraan 720 wadan iyo hay'ado maaliyadeed hay'adaha maaliyadeedu waa World Bank, IMF, African Development Bank wadamada waxa isugu jira wadamada kale ee galbeedka Western countries ka iyo wadamada carabta marka saddexda loo qayb qaybsamayaan marka si kala loo dhigo waa international financial institutions wax la yiraahdo Paris Club oo ay ku mideysan yihiin wadamada kale ee galbeedka u badan iyo non Paris Club oo muxuu ahaa u badan wadamada carabta haddaan isweydiino cidda deynta ugu badan leh waa ayo oo shan qolo ayaa deynta ugu fara badan leh shanta qolo waa wadanka Mareykanka oo 22% deyntiis lagu lahaa Somali Republic isagu leh waxaa soo raaca Talyaaniga Faransiiska iyo World Bank iyo muxuu ahaa African Development Bank marka runtii qodobada baa jecelaa halkan inaan kaga hadlo halka waxaan arkayaa iyadoo wuxuu ahaa gacanta ii taagaysa marka runtii arrintan waa arrin ay tahay inay lagu fahmo inay masiirkeenna iyo national security-geenna iyo jiritaankeenna ay saameyn ku leedahay inaynu mowqif iyo position ka qaadanada ay waajib tahay haddaynu ka qaadan weynana waa arrin runtii cawaaqibno weyn ugu yeelan karta marka dowlad ahaan iyo wasaarad qorsheyn ahaan dabca gacantaada ku haynaa positionkii Soomaaliland ay ka qaadan lahayd iyo waxa Soomaaliland ku ahay ka yeelayso waxa jecelaya inaan ka hor dhicino wasiiradan waxa uga bixi doonaa aad iyo aad u mahadsantiin salaam alaykum